بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طب يا الملك في الدنيا دعالة ذلك الجوكتان ومركلا يو برنامج كيني تحنا هاي لما قابحي أرليا مانتا عاد كلا سعوتين ايرو تي في انت بادنا أن أنيغا إذنك بيسو تبيو استوديو هينو كي على ودنكا إنجريسكا برنامج كمانتا وحان خصوة قادم دونا دور أرين أو مهيمة وحانا إنو مرتيعة قريا غان رشيد أو نور حرسي وجوغو ودنكا كنول ودنكا كندا adan qaldaneen saaska jeewan inay taaban maleenaya dhulka baraf leedahay ee qawooga ah ee mudane marka koobaad ku soo dhawow Aero TV iyo barnaamijka Arliya ee waad ma tantihiin Arliya TV iyo magaranaysa teamka ka shaqeeya baad iyo aan idinku mahadcelinaya inaad siisan fursadan qaaliga ah ee aan kula kulmayo magaranaysa warbaahinta dunida ee kala duwan waad ma tantihiin adiyad aan waxa soo dhaweynayna mar labaad waxaan doonayaa adigu maadaama aad garyaqaan tahay ama hawlaha sharciiga aad takhasuskaagu yahay markii hore waxaanu ka bilaabi doonaa xarunta umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho marka koobaad ku dhaqanka sharciiga dawladda federaalka Soomaaliya guud ahaan maxaa lagu diidan yahay baad u malaynaysaa soo dhawow waan soo dhawahay mar labaadna waan idinka mahadcelinayaa hadii aan su'aashaada markaa dib ugu noqdo ay ah اتباحيسا maxaa loo diidan yahay in lagu dhaqmo sharciiga oo kaasoo waa daruuri yani binaadanka oo dhan meel ku nool yihiin ba marka waxa asbaabo badan ba ayaa jira dalkan Soomaaliya muddo 7 sano ah ayuu wuxuu ku soo jiray without law and order yani garan sharci iyo kala dambeyn the last 30 years uu dambeeyay masadoo kii sanad dambeeyay meeting waxa marka wadan burburo oo dhibaat ku timaado oo shuruucdoodii magaranaysa ay shaqeyn waayaan xataa waxa raaca dhaqamadii ba qaybo badan oo muhiim u ahayd nolosha binaadamka iyagu ma raaca oo aan shaqeynin marka sharcigaasi marka muxuu ahaa hawlgabay ama ilku ka daateen dadku faa'iido u taraa marka oo anfac u yeeshaa kuwaas oo noqon kara dadka dalka u dhashay gudihiisa qaar ka mid ah iyo gacan shisheeyo iyada lafteedna daneega shakhsiga ah wadata marka sidaa darteed sharcigu wuxuu xadidayaa xuquuqaha muwaadiniinta xuquuqaha dunida caalamka iyo wadanka ka dhaxeysa marka sidaa darteed waxa weeye dadku waxay intaan jeclayn horumarka iyo nabadda iyo wax wada ahaanshaha dalka iyo dadka iyo ciidda waxa ku jira dantooda sharci la'aantani waayo waxa aad arkaysaa in shalay faqri ah markii sharci la'aanta ay timiday wuxuu noqonayaa qofkii milyoneer buu noqdaa anti far badan ayuu helayaa dunida caalamka wadamo badan oo ama dariska baan noqdaan ama kuwa naga fog baan noqdaan iyaga laftooda danahooga ayaa waxa ay ku jiraan wadanku burburkan iyo dhibaatadan iyo sharci la'aantan iyo inaan jirin wax xadida inay helaan marka waxa weeye waa interest weeye siyaasadeed waa interest waxa weeye dhaqaale xataa waxa soo gali karta muxuu ahaa arrimo diiniyad iyo lafteeda oo looga faa'iideysanayo sharcigaasi uu ku yimiday hawlgabku way yahay sharciga inta badan waxa la yiraahdaa muddo dheer wuu qoran yahay misna waxa la raaciyaa weed kale oo oranaysa sharcigu waa qabiyo qabiyo tirkaasi wadamada sideenoo kale ah mararka qaar sanad iyo laba sano iyo ka yarba ayay ku qaadataa in la qabiyo tiro yani xeerka waayo sharci la'aan waxa la yiraahdaa xeer la'aan waa lagu xoolobaa in marka la qabiyo tiri waayo iyada lafteeda maxaa hortaagan baad isleedahay runtii waxa hortaagan waa run waa qabiyo qoraal weeye oo shuruucda hadda aynu yani maxkamaduhu ma aragtay muxuu ahaa ay isticmaalayaan ama adeegyada qaarkood lagu fuliyaa waxay u badan yihiin waa kuwii 60 kii la sameeyey weeye sharcigeena markaad dib u fiirisana waxa weeye wuxuu u badan yahay inta badan maaragtay haddaad fiiriso waqtiyadii aanu ardaydeena wax baranaynay waxaan baranaynay kood shabinaale italiano marka kood shabinaale soomaalo yani waxa halkaas iyadoo qalin yar la midiyaa ki italiano ahayd ba soomaalo lagu dhigay waqtiyadii aanu ardaydeena wax baranaynay kulliyada qaanunka marka waxa weeye sababta meesha marka taala waxa weeye yacni waxa weey shuruucdii dalka u degsayd waa tan uu shaqeyn weeyday nidaamkii dawladeed yacni haykalkii dawladeed ee ahaa sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii
wixii oo dhan waxa ka xoog batay markaad isugu fiiriso in geedka hoostiisa la tago oo inta badan amuuraha lagu soo xaliyo maaragtay muxuu ahaa dhaqanka waxaan la yidhahda traditional loga la yidhahdo taasna inta badan waxay keentaa maaragtay in dib loogu noqdo waqtigii primitiveka ahaa oo luqadda talyaaniga lagu yidhaahdo waqti waxaa jiray uu sharci ahaa la legge biu forte yacni sharciga waxaa qofka ugu masaliska weyn qofka ugu xooga badan ayaa sharci ah markaa soomaaliya iminka waxaad fiiranaysaa yani waxa cidda ugu xooga badan leh ama ugu dhaqaalaha roon leh ama ugu tira dad badan leh ayaa inta badan iminka sharciga gacanta ku haysata sharcigan marka la sameynayna waxa dib u dhiga hortaagan waxa weeye number one dadkii horaan usoo sheegnay ka faa'iidaysanaya fursadda sharci la-aantu iyagu mar walba way ka shaqaynayaan ama ahaadaan wadamo sheeye ama ahaadaan dad dalka gudihiisa jooga talabaad wuxuu u baahan yahay dhaqaale constitutionka marka dastuurka la abuurayo dee dhaqaale badan buu u baahan yahay hadda intaa yare qabyad ah waxaa ku baxday intaan ka warayo dhowr milyan oo dollar ayaa ku baxday moogto dowlado sheeye ay bixiyeen ta kale waxaa loo baahan yahay in si constitutionka looga saaro qabyada waa in loo sameeyaa muxuu aha referendum waa in dadka shucuubta soomaaliyeed oo dhammaystiran waa in loo gudbiyaa waa inay akhriyaan fursad la siiya ay ku fahmaan ay isku dul taagaan article by article ay isku dul taagaan deeta markaa ay u codeeyaan oo haddii markaa ay soo dhoweeyaanna markaa sidaas uu ansax ku noqonayaa hadduu cilad yeeshana markaa dib baa loogu celinayaa talabaad ee meesha taalaana ta kale iyadna muhiimkii waxa weeye somalilan waxay sheegtay in soomaaliya inteedii kale ay ka go'day dastuurkana ma sheegayo somalilan inay maaragtay muxuu ay ka maqantay soomaaliya waa midnimadii soomaalida qodobada dastuurka markaad fiiriso waa muqadas baa ku taala marka sidaa darteed amuuro badan oo maaragtay iskor saaran ayaa xayiraya in maaragtay muxuu dastuurkii la ansixiyo oog noqdo mid dhammaystiran sida kuwa dunida caalamka waad mahadsantay waayahay qodobka labaad baynu u gelaynaa runtii arrimo aad iyo aad yani bulshada soomaaliyeed ee ula dheegaagsan yihiin ayaa socda madaxdii waddanka u sarreysay ayaa waxay soo saarayaan awaamiir leadersku ah dad badan baa sida la sheegaya ka howlgalay ama inay ka arrimiyaan isku dayey way u suurtagel weyday maxaa ka sax ah yaa labadooda saxsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waxay isticmaalayaan qodobo ay leeyihiin waa dastuuri halkaana maxaa ka jira bal ku soo dhawow runtii warwarkeeda le weeye marka xaqiiqada laga hadlo horta dalku sidaynu ognahayba ma laha maxkamad dastuuriya male marka khilaafaad uu ka yimaado yacni hay-adaha maaragtay muxuu ahaa haykalka dowladnimo xambaarsan khilaaf markuu ka yimaado waxaa loo gudbiyaa oo marjacu ah maxkamadda dastuuriga ah maxkamaddii lama abuurin oo ilaa maanta muxuu ahaa ma jirto haddii taa laga yimaadana maxkamadda sare ayaa jirta oo iyada lafteedu si anba qaadi karta shaqooyinka qaarkood ay qaban lahayd maxkamadda dastuurigay markaa taa lafteeduna maadaama hadda lagu jiro ma garanaysaa waqti kala guur oo doorashooyin ay soo dhow yihiin dowladda xilkeedii u dhammaaday laakiin sharciyan ay jirto oo dee power vacuum lama oqola waxa weye madaxweyne madaxweyne unbaa bedeli kara dastuurkaa sheegaya baarlamaanna baarlamaan cusub unbaa bedeli kara xukuumaddana xukuumad kale cusub baa bedeli karta inta ka horreysa shaqadii waa inay wadaan waa dastuuri weeye waayo waxaa la diidayaa dalkii in dowladlaan ay ku dhacdo oo dalkii u burburo ayaan la ogolayn markaa sidaa darteed waxa weeye maxkamadda dastuuriga ee aan jirin waa dhib weyn bay ku haysaa ummadda waayo marjicii loo noqon lahaa meeshii uu ka maqan yahay dhibta kale taala waxa weeye dastuurka marka laga hadlayo waxaa jirta waxa la yidhahdaa terminal juruudika yacni waxaa jirta yacni hab qaanuuni ah oo qodobka qaanuuniga ah loo fasira ayaa jira af soomaaliga suuqa lagaga hadlo iyo af soomaaliga marka lagu dhex jiro qawaaniinta waa wax kala duwan wey way kala duwan yihiin marka hadda waxaan arkayaa waxaan lasoo qaadanayaa matalan qodobka sagaashanaad ee dastuurka qodobka boqol iyo saddex qodobka boqol iyo laba yacni waxaad arkaysaa in qof waliba sidii isagu uu jecel yahay ayuu u fasiranayaa maaragtay muxuu ahaa qodobadii sina qodobka sagaashanaad wuxuu tilmaamayaa awoodaha uu leeyahay madaxweynuhu awoodahaas ay ka mid yihiin inuu yahay ilaaliyaha dastuurka number one iyo shuruucda kale dalka u degsan waxa kaloo awood u leeyahay inuu yahay hogaamiyaha ama ma garanaysa commander in chiefka maaragtay muxuu ahaa the military army hogaanka
military ee qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay yaacna ilaalinta dastuurka cid kasto ku xadgudubta dastuurka mas'uul buu ka yahay inuu ka hadlo maaragtay muxuu ahaa isoo qabo degreetooyin ama uu gudbiyo maaragtay muxuu ahaa waxaha ama hay-adaha shaqada kule maaragtay muxuu awoodda uu dastuurku u siiyey marka waxaan leeyahay oon qabaa yacni maxkamaddaasi meesha way ka maqantay waa number one number two dadka iminka jooga laftoodu cid waliba waxay u turjumaysaa qodobka sharciga sida iyada intereskeeda ama danteeda ku jirto ta saddexaad maadaama loo baahan yahay interpretation yacni in la fasiro sharcigii moogtahay oo qodobka lagu sarifo ama lagu maaragtay muxuu ahaa qeexo hab sharciyeed tiina ma jiro oo dadkii aqoonta sharciyeed ee khibradda lahaa dalka way ka dhammaadeen oo maanta ma jiraan ama waa dhalinyaro yaro hadda dee soo kaxaysa ama waxa weeye sharciga laftiisii muddo badan laguma shaqaynin yacni waxa culays badan baa meeshii jira marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsani waa maxkamadda dastuuriga ah oo aan meeshii jirin ma jiro noqonaya baa meeshii ka maqan iyo qodobadii dastuuriga ahaa qof waliba afkaartii suuqa maaragtay muxuu ahaa uu ku sharaxanayo hadda qodobka labaad ee dastuurku wuxuu sheegayaa haddii madaxweynuhu u arko in maaragtay muxuu ahaa khatar khalkhal siyaasadeed iyo mid amni dalka uu galo ana prime ministerka kuma eegayo waa in la xakameeya iminka maalinta dhaweyd degreetadu madaxweynuhu soo saaray anugu waxaan u arkaa inay sax ahayd waayo prime ministerku waddanka wuxuu galgeliyay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni oo ilaa maanta ayaad arkaysaa in diyaaradihii turkish airline oo jabuuti soo socota oo mudanayaal soomaaliyeed iyo dad beeshan oo soomaaliyeed la socdeen in dib loo celiyay yacni siyaasad awgeed moogta yacni qaanuunkii oo la jabinayo marka anugu waxaan isleeyahay runtii arrintaas waa arrin aad u foolxun soomaali dhanna wada taabanaysa waxaase loo baahan yahay in lagu dadaalo maxkamad dastuuriga dalku inuu helo moogta iyo dad khibrad u leh qawaaniinta gudaha iyo kuwa dibadda labadaba wadmasantay aad iyo aad baad maadsantahay waayahay waxaan u tallaabayna xagga iyo gobollada waqooyi somalilan su-aasheedan waxay tahay mudane ictiraafkii somalilan iyo saami qaybsigii ay bulshada arliya ama bulshada awdal ee gabile iyo salal ay in badan ka cabanayeen ma wuxuu noqday diinkii biyaha loo diray soo dhawo mar kale waad maadsantahay mudane abrone runtii waxa weeye waxaan ku horumaray horta saami qaybsiga waayo saami qaybsigu waa key waa furihii weeye marka dadku ay wax wada qaybsadaan ay wax kala qaybsadaan oo ay wax isku ogyihiin meesha waxa ku dhex jirta wax in la wada leeyahay moogta marka wax la wada leeyahay ba ayaa wax kale loo sii gudbi karaa haddii marka horeba wax wada lahaanshihiiba haddii aanu maaragtay marka hore dadku aragtiyo kala duwan ay ka qabaan ee halkaa lama sii dhaafi karo waynu ogeyn oo gobollada awdal iyo sele labadaba mar walba waxay ka hadlaan saami qaybsi marka somalilan la joogo runtiina ani aragti ahaan waxaan qabaa inay wax saxa tahay waayo qof kasta oo muwaadin ah oo deegaanadaas ku nooli wuxuu xaq u leeyahay inuu helo saamigiisii marka taasna maanta muxuu ahaa ma dhicin haddaad fiiriso golaha maaragtay baarlamanka waa 28 xubnood waxaa laga yaabaa shucuubta awdal inay maaragtay waxaan 11 qof ka badnaynba maaragtay muxuu ahaa aanay mataraadii halkaasi aanay tegin waana meeshii masiirka maaragtay mustaqbalka caruurta hadda jirta iyo kuwa dhalan doona meesha lagu jaangooynayaana waxa weeye waa halkaa golaha baarlamanka weye hadday miisaaniya tahay hadday siyaasad ka tahay hadday dhaqaala tahay hadday maaragtay muxuu ahaa isoo qabo mansabyo kale oo kala duwan meesha lagu goynaya waa halkaa weye marka dadku wayse soo taageen aad baa looga hadlay saxaafadda waynu la soconay nasiib darro arrintii markaa may shaqaynin sababta u shaqayn weydiina waxa weeye inkastoo dee soomaalida guud ahaan ay mushkiladaa leedahay dadkii gobolka oo markaa muxuu ahaa kala jabay oo laba u kala jabay dad markaa muxuu ahaa nidaamka maamulka hargeysa ayida oo soo hormariya doorashadii inay dhacdo iyo group le maya doorashadii ayna dhicin haddaan waxba aan la wada lahayn siday doorasha u dhici kartaa waxaan isleeyahay waa xoog batay markaa muxuu ahaa ama siyaasad ha lagu kala furfuro ma dhaqaale ha lagu kala furfuro marka waa la marsiiyey marka gruubkiisa ama qaybsiga ka hadlayay markaa
maqalkoogii waqtigii baba inagu dambeysay ilaa maanta ma inaan maqal. Waa si arrin taale weeye, waa su'aal taagan, waana lagama maarmaan in la helo wada lahaanshaha Soomaaliland, waa lagama maarmaan. Soomaaliland waa in la xalaalayaa. Maanta lama wada laha Soomaaliland marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa loo baahan yahay wada lahaansho inuu yimaado. Tan kale marka aan u gudubno intaada u gudbin mudane marka aad leedahay lama wada lahaa dad waxaa jira reer awadal ah oo sida maanta ay tahay ku qanacsan oo madaxa ah oo wasiira ah oo xildhibaana ah iyo shacab badan oo iyaga taageersan marka dadkaasi iyagu xagee ka soo gelayaan haddaan waxba la wada lahayn okay waxa dee waxa wada lahaashaha marka laga hadlayaa waxa weeye waa practical maaha theory tan waa theory weeye dhulka Soomaaliland waa la wada degan yahay beelihii maaragtay galbeedkaa degan beelihii dhexaa degan beelihii barigaa degan dadkii waa dad iswadalala wada walaalaa weeye runtii oo weliba nidaam iyo dhaqan wanaagsan uu ka dhexeeyo marka laga reebo yacni magaraansa siyaasaddu saameynta ay ku leedahay nimanka siyaasiyiintii iyagu mar walba ay ku awkacsanayaan danaha wagaarka ah marka arrinta meesha taallaa waxa weeye dadka siyaasiyiinta ee jooga Hargeysa maanta in badanna horaad joogtay oo maaragtay Hargeysa joogtay oo maanta oo beel walba leh marala marka xirka laga qaado way cararaan xamar bay tagaan iminka safiirka u fadhiya muxuu ahaa Soomaaliya Canada wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka ee Soomaaliland buu ahaa ana waxaad arkaysaa marka dadku inta badan inay maaragtay muxuu ahaa in shaqala'aantiina way badan tahay duruufo badan baa jira dadku in xaalada ku moodayaan ama maaragtay danahooga shaqsiga inta badan dadku ay u tegayaan bay u badan tahay laakiin mabaadi'iyan ninka isagoo wasiir ahaa shalay oo Hargeysa joogay berina xamar ka degaya mansab kale ka raadsanaya muxuu aaminsanaa intuu Soomaaliland ka shaqeynayay su-aasha in iskaga jawaaba taa weyn marka ama waxaan u arkaa siyaasiyiinta Hargeysa joogta iyo in kale ugu xidhan magaraansa reernimo ama saaxiibnimo ama dan kale ugu xidhan dee way jiraan laakiin dadka reer awdal yacni waxa weeye boqolkiiba yacni tiro badan oo aan la soo xadidi karin waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in la helo Soomaaliland la wada leeyahay oo hadal ku furanta oo si sharciga ku furanta oo magaranaysa dastuuri ah matalan ka tusaalan ku siinaya saddex xisbi qaran baa jira Soomaaliland maanta ama soo koobay saddex xisbi qaran guddoomiyaashooda markaad fiiriso waa saddex nin oo ilmaaday raawi yacni markaa waxay yacni ku tahay Soomaaliland ceeb bay ku tahay inageena wareysiga iska qaadana ceeb bay nagu tahay dunida caalamka sida u sheegana ceeb bay ku tahay waxaa loo baahan yahay in dib la isugu noqdo dastuurka dib loo furo xisbiyada qaranku ay noqdaan saddex xisbi qaran mid ka yimaada magaraansa galbeed mid ka yimaada dhex mid ka yimaada magaraansa bari ma noqon karto lamana liqi karo saddex nin oo ilmaadeera ma ogtahay maaragtay oo maalin walba matalaya maaragtay muxuu ahaa jiritaankii Soomaaliland dee waxa weeye muxuu ahaa isoo qaba waxa cidna u cuntamaysa maaha taasina waata boqonta qabatay ee hore loogu socon kari waayey Soomaaliland inay aqoonsi hesho waya qodobka ictiraafka isagu muxuu saqiiray baad isleeda isagu waaba tan hadda u dambeysan ka hadlaya weye waxaa loo baahan yahay wada lahaansho iyo kalsooni marka waxaad leedahay ictiraaf ma jiri karo haddii boogta un la dira dushoon laga dhayayo oo aanan mililka laga soo daadin dee saddex nin oo ilmaadeero maalinba mid boorso qaada inuu waddan ka tegayo aqoonsi ma keeni karaa waqti ka dhacday weye New York ka dhacday Washington ka dhacday weye waqtigii xukuumaddiisa Iraanyo oo ay ku yimaadeen ilaa malaa 7 qof oo isku yacni isku wada hayaba ayaa matalayay Soomaaliland ceebtii ka dhacday waynu wada ogeyn maaragtay magaraansa in meeshii wixii ka dhacay haddaad hadda tagto YouTube-ka waad arkaysaa ceebta habeen ka dhacday dadna walba u dhageysta wayahay waad mahadsan tahay waxaan u gudbigelinaa qodobka oranaya siyaasiyiinta arliya tan iyo intii ay Soomaaliland jirtay annagoona shaqsiyan ama hebel oranaynin waxaa ka muuqday habdhaqan guulwadeyn ah habdhaqankaasi wuxuu dambarsiiyey ama uu dhaxalsiiyey bulshada inay kala garan waayaan qofka siyaasiga ah ee markaasi xukuumadda la socda iyo kan xukuumaddii hore ka tirsanaa kan wasiirkii laga qaaday dhammaantood iyagoo guulwadeynayo kuwa xil haya iyo kuwa aan xil hayn ayaan shaashadaha ku aragnaa hadda markii ugu dambeysay Muuse Biixo uu gobolka imanayay
isgarbin fara badan oo rag siyaasiyiin ah kuwa shaqada haya kuwa horey u hayay ayaa jirta. Maxay u dhaafi laayeen guulwadeynta oo ay u noqon laayeen siyaasiyiin miisaan leh oo dadkooga matala oo martabad iyo maqaam sharaf leh meel walba ku jooga? Runtii waa su'aal aad u wanaagsan weeye. Waxaana ku habboonayd nimanka mas-uuliyiinta ama siyaasad hore uga soo qabtay Somalilan ama haddaba ku jira in su-aasha la weydiiyo iyadoo daahfuran oo markaa iyagu ay jawaabteeda ay bixiyaan bay ku wanaagsanayd. Laakiin anigu waxaan kasoo gelayaa un xagga dhinaca shacabka reer Wadal. Runtii waxa weeye shacabka reer Wadal waa dad taariikh fog la weeyey, 1000 sano iyo ka badan bay taariikh leeyihiin. Waa meeshii waxa weeye aqoonta yacni ummadda Soomaalida dhan laga hagayay weeye maanta. Waa meeshii nabadda weeye, waa meeshii dhaqanka, waa meeshii xataarada, yacni waxyaaba badan bay leedahay. Maratay maxaayeeday dadka reer Wadal, dee boqortiyada Wadal baynu garanaynaa taariikhdeedii difaaca weyneyd. Marka dadka anu waxaan odhan lahaa uun yaan lagu daalin oo lagu wareerin nin siyaasiya iyo magaraansa roog casoo la dhiso inima oo dhulka la dhigaa inima anfacayso. Wixii xuquuq aad leedihiin inaad ku dadaashaan sidaad u hadlaydeen horumarkiina iyo magaraansa nabadiina inaad ka shaqaysaan, in magaraansa ay soo qaba laga waantoobo waxa guulwadayntu waa wax ceeb oo foolxun weeye. Bini'aadamkan ma wanaagsana waa ceeb weeye. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu dignitkiisa iyo moraalitigiisa iyo diintiisa, yacni waxyaaba badan qofkii waa lagama maarmaan inuu ku dhex noolaado, ku sugnaado. Guud ahaan dadku way fiican yihiin oo astaamaha runtii way leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaanay ku mashquulin maaragtay muxuu ahaa in cid lasoo dhaweeyo macna ma samaynayso. Qofkan lasoo dhaweynaya muxuu ummaddan iyo dalkan iyo dadkan muxuu u qabtay, mustaqbalka muxuu soo kordhin karaa? Intaa la isweydiiyo weeye. Marka dadka reer Wadal waxaa ka maqan waxaa la yidhaahdo midnimadii baa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Wadal inay midnimo yeeshaan dhammaantood, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolo, magaraansa, aqoonyahan, siyaasi. Waxaa loo baahan yahay inay midnimo yeeshaan shacabka reer Wadal. Haddii midnimada lumiyaan, waxaan halkan ku wargelinayaa in mustaqbalka noloshooda uu mugdi maaragtay sii geli doono. Mudane, inta badan waddanka waad tagtaa, dhowaanna waad kasoo noqotay, erayga midnimo ayaad ka dhawaajiso aad iyo aad u qara weyn. Xaggee ka liigaysaa ama xaggee baad isleedahay waa laga toli karaa tallaabada ugu horreysa midnimada ay ummaddan ku heli karayso? Tallaabada ugu horreysa midnimada lagu heli karaa waxa weeye, horta dad islaam ayuu nahay oo dee diin baynu leenahay, rasuulkeenii sallallahu calayhi wasallam, nabi maxamed lagu soo dejiyey. Wax tasimu bixablillaahi jamiican, waxaa la leeyahy xadhiga qabsada baa la leeyahy, walaa tafaraquu, ha kala baydhbaydhinayaan. Dadka islaamka oo dhan maha kama hadlayo Soomaali, Awdal iyo East Africa, laakiin islaamka oo dhan waxaa la rabaa hal xadhig keliya inay qabsadaan. Dee markaasi xoog iyo horumar maaragtay muxuu ahaa ay kasban karayaan. Marka ana waxay ila tahay number one, horta waa baahidu, waa dhibaatada ugu weyn ee dadka kala jajabinaysa. Meesha haddii uu faqri jiro oo ay baahi jirto, dadki isma dhagaysanayaan, ninba dhinacba u cararayaa. Taas waa qodob. Ta kale saddexaad waxa weeye, systemkan guud ahaan Soomaaliya ama Somaliland basekiisu waa qabiil weeye oo tribes bay dadkii, yacni waxa weye jilijili baa loo kala fadhiyaa. Taa lafteeduna dee saameyn bay dadkan maaragtay muxuu ahaa ay ku yeelatay. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka maaragtay muxuu ahaa culimaa diinku inay qaybtooda shaqada ka qabtaan, ay dadka isku soo xidhaan, dhalinyarada aqoonyahanka ah, yacni qabiil waxba kuma tarayo. Waxaa maanta Soomaali burburiya waa qabiil. Weliba dadka qabiilkana ugu isticmaalkiisa ugu yarbaa ayaa Soomaalidu maaragtay inagu tilmaantaa. Intaa dhinac layska dhigo oo layshor dhigo qofka ummaddan maaragtay isoo qabo hadda nool iyo kuwa dhalan doonaba, kuwa isii dhalayaanba, cidda wax kusoo kordhin karta, shaqsiga wax kusoo kordhin kara, in laysdaba taago oo afkaartiisa maaragtay muxuu ahay soo qaba lagu taageero wax ku oolka ah marka la miisaamo. Marka waa shaqo fara badan weeye. Culimadu ka shaqeeyaan, odayaasha dhaqanku ka shaqeeyaan, dhalinyaradu ka shaqeysa, aqoonyahan ka shaqeeyo. Yacni waxaa loo baahan yahay in sidii shaqo xafiis loogu kalahayo kale, midnimada dadka in loogu kalaho oo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, lana abuuro maaragtay muxuu ahay soo qabo committee ama urur
يعني مقرنة سا أفضل يونيتي مارك يعني ما أستوعب لو بحيو مدني ما ضدت كخش قيادة جودة هي دي بدها بقى لا يسكون حرمه سلاح رولا وصعده وأعرف كذا شخص يعني ويا وما صرت قاضي كي نقول دم بيجي إنك استوى سؤال بدن تدوينها أونلاين كوجرة نسوي دينين عديك كوجس حبسن إن شاء الله جواب ونسين دونا قاضي كوجد دم بيجي وحالة دا ماشي اللي رادو وجهله أما تجو وجهله بل تجو وجه الحالة ده محد كله صعب تاريخ ده دسه محد كوك تاي سوده هو مركب كله وقت ما تنت هاي وقت تجو وجهله ورنتي وان أدبان رص الله ومقارنة وجهله وعوي وأنوار كاتوكا وحياة حرش اللي يسوى ما دو دحين يبقى كل شيء وجهله وميران أنا صبر باري وميران أدو أقانوي ولا مقال دولا نادو جهله عوي تاريخ ده أنا وحوي تواضيعش واحد بدن بعد سو قاري ايوان او غير واحد بدن تاريخ ده مركا وجه على مركا لقى هذا يو تج وجه على يعني وجه على وما كان وجه على لقى هذا يا وهو حد يمدي لكن لما ما قهر أيه له وجه على أو قف كره وجه على ما كان كره قف كلامه ما كان كره نمن بام سكوا بنا أنا وقصي سعنا وجه على هذا ماركتي على وسط حبلات كور بان وجه على وحوي دجان هان أنا قاعدي أنا قاعدي عن سوق قبلني مركان نكيد دجوا إنه قرأ ناي بل هذا وجه على كهذا سنة بل ما عندي كهر تاريخ دي مقالة دني بل هلا شيء يا ماركتي ميسك صو صار رنتين ما يدعين قف شيء تاريخ دي وجه على مركان هذا أنا كنت قبل يومين يوم مدة سومالي دين نلعب ذاكتو يتذكر رئيس سومالي دين توبا وجه على ما جدي وهري وحلا ورين شيء لانتا حردين كايا لورين شيء مركي هوري أي لبدأ الباب أي حتى أنا وين كسر بذبتي وقت يدي تم بهذا أنا واحد نقطتي جرانك أي حتى أنا ما أردت محوها أي لوبحيي ما أنت أنا واحد تم لوير أي وجه على وتب وجه على أي لا هذا مش أنا وجه على مركا تاريخ الف وين أي لحيد وقت يجي إنجليز كا مركي حيل كان بيها أي وجه على وبحية حدود كان ماركت إثيوبيا إيو سوماليا وبحية وقت جاس عيل بهالك على قدر وليه بيا على قهرة بركو أمانوا ما كان ما يتوه ري هالك فرح لود يبيع عيلك وشاره وحنا هانشري الله من حارسته إسماعيل حاجب وهانشري وكسو شيء هذا ماركت محوها بيرا هذا كده كان دكان كشارة ورط كحيان كيسينا وحوها ما كان فرح أو الماركت حاين oo iyaguna maaragtay muxuu aha oo wadaagtay in aan bariga ka saaranaha marka waxa weeye magaalada oo jaalay taariikh aad u weyn bay lahayd oo aad u saweyn dadkuna maaragtay hal wada deganaada laakiin dawal uu kala badnaa waqtiga waana la soo ixtiraamay oo deynanay abtigi ayaa la ahaa marka hadaba waxa jirta bankan wajaala marka halkaas u socota ay tahay oo culays badan ku jiro taariikh badan oo soo maray banka wajaala taariikh buu lahaa waqtiga ingiriiska ka horreysay haddana waxa timiday dawlad Soomaaliyeed baa timid oo Cabdirashiid Cali Sharmaake marka xusuusan karo marna uu prime ministerka marna uu madaxweynaha ka noqday markaana xaalad gaar ah ayay markaa muxuu ahaa ayuu banka wajaala ayuu ku suntana haddana way ka timiday oo dawladdi ka caanka ee October 1969 dalatay baa haddana timiday oo 2020 sano haddana macna kale ayuu lahaa banka wajaala kobe sagaashankii markii ay maaragtay burburtay dawladdi Soomaaliyeed haddana macna kale u yeeshay marka waxaan xasuustaa waqtigii kacaanka banka wajaale laba loo kala qaybiyay dadku markii hore iyaga dhulka deegana xuduudkuna wuxuu u tagay oo u kala marsana wuxuu xuduudku wuxuu ahaa borderku labada beelood ee isdhaleysan degan xuduudku wuxuu u marayay north and south وقوي يكون فرق مري مركاو أيو مري مركاو حي قلبيت كحيلنا قريب بعد تذكر دكاني قريب تكره بربنا وين دكاني تاس دلنا ويا يعني دوالة وده قدني وانا لو ده داق يوم تد سقول بالله انت ما وحنا سياسيين مركاو وقت كا كان كا بن كوا شال الله بالو كلا قريبي قريب دولة داق عن تكو هاي سي أو حصوصار بالله سميني قريبنا تذكيرها أيات دكانا لكن مر والبعض دولتها إيمانية واحد كل حد قد بيان حقوق ذلك تذكر ذلك هذا كان أبي حد قد بيان وقف كبيرتي سلعة قاعد يقول على هذا دولت عليه تاسو هاي فهمتي حد قد بهاي الوقت قف البعض تيجي يوم يشوف قانون يوم يشوف بيا
كعبيه ده واحد انتي قارو قفل ولا جاي وين هذي دوره ده بعده واحد إن لقي يبيه تذكر لقي يبصه ده تحسنا ما يدعينه لكن مرق على قاعد هذي دوره دي مو مركي هذا بكوين سقاشن كي أي دوره دي ماشي كبحر نمو اللي بد دقة دي سيا دمبس كي سيبو بنكي وشالس وده مركا كون سقال بقول يو ليه سقاشن كي يدو وقت بيرها القضية إتاعي أيار لبني اللي جود دي أو كسر وجهه بيرها هيرنور بنك وشاله تامركي عيد عادي ما رحت محوها نود قلت هذا سعيد عادي مرحوم كين عقاله مركا يسوع ما رحت ما رحت يده هذي سفر ديا وحوك يعني ماشي إذا مو كان مك إذا ما دوا كو إيران ما أنت فردي وعي لوكي مركا كل وقت جاي نغير أو نغو قابن أو مرة بين قصير درادو لكن هالك هو حنسلا هو حوي حد جوز بعيات جرا تتبع بيره هوي يو تيجا دو دي يتم بس كي عيد كناين كم مكان سنة ذا بدم إما كنا نقول كي هو حلو شيء جاي هالك هو حلو حلي محوها قردين على السجدة هالك هو حلي بوليس هالك هو حلي ميليتريكا هالك هو حلي مقرن سنة محوها أي سوق أي جيش تحسنا هو حوي رنتي هو حنو أركعين يعني حنتيد ذا إيلاد كل ده قليه هو قو أبورنا قرنية بدن إن ما أنت قاب كره اللورد جاي مكتئ تاو حكت درن أو صه صراع عيسى إنت بدن أو شخصيات قارعة إنت كي روكي بنكي لسيء بلا يك قدرنا يوم يو قدرنا إن روكه كو حس لا إنه معرفته يكون على مدى إستان شخصيات أن حتى ديجان كباهين بما أنت بنكي وجه على ديجان مكتئين تتكي كل شيء جد كجد لوي مدينا وحوي هذا السلك بابا مارتن هوها برا ما إلا قصو حيرو ولا قصو هذا مركز السلك أنا تعرف ليش هذا ديو فيرسو ده ما إنا أنا ركونسور سلك كمتشرين وقوي أنا سلك كمتشرين وردا كان كيف فرانسيس كوي سلك وحي نجاي من إيطاليا وي مركز السلك أنا مركز بنك وتشارها تللي هاي تلاقو حيرو وحورها يدتكي يدتكي سفر كي مري يعني واحد هذا وحن حسوسين إن مركا يعني حرن مدون كي جبوا تبع مارتن هو يا مسكح هذا كصور دعي سيسلي وحن هانشين مركا كله وحن صور جديدين يا أنا ودي بمارك وده كبر عليه إستاري يا هريرة هكذا كان بنك واتش عليه دي بعثوا مارك وده هشين كرا وده السياق أنا قفل بمشي ده كنا ولا سحترام يا لكن سيستم كي نظام كدولة سومايلا مانت وحن ليه هالكلام يكون خلدي إذا ما دنا هالوقت صار ده كدوكو وحريه هو قال لقول علي تتكم ورا عليه وتقول لا إيه بلكم وده تجينا وتشارو وده تجينا إياك أيا سورم ده كحمل خير لدقو يلا ولي قد ما خلت تجيان إياك دانه هو قيام مسلحة ده عدل بخير قام مركب حانس ليه هالك أحد كذب كتيرة تتكم مكرنا صاير بات هذا سقور علينا يبغونا هنا كهدلان وصل نظيف أو ما ركت محوها علمي سنة أو كهدلان هذا ما دام دول كيلك يعني بيرجع تتكي قطعي إما أنا أقول بتيفية ده إنه قارك إنه ودول حرام وقذنا هنا روح في عن ما هنا تبه اللوغن نقطه تاسي واحد وين مستقبلك رئيس بدن بيكين دونتا قف ولا يبغى مالين مال ما كم ده دقيقة دي ده بس كي يكون ده شيء أيه يكون نقطة دهنا كوس كستو ماريا قيمة كستو وهاي كو قالت قد ما تنت وهي هي مدن أنت أيام كسر مير دهنا برنامج كنا سؤال بدن أيام السوي دينا يا أو كسر لسان وأيه أول ستيت يو أريمة بدن الله حريرة دتك وحن أو يعني وش جينا إن خايب دم ببرنامج كنا أقصو قادم دهنا وراي سجارة أونلاين قادم دهنا مدن الرشيد أو نور عرسي أو كسر لسان أريمة أول ستيت يالك يقدم بيسي سؤال فرب بدن قف في سؤال قبى أسواء فيستف مديها أدو إلى يرادو مدن الرشيد مدى مدى كودم بيوم هباغا درس وغانا دريا وحوي جود هانس ومالي وحمد دريا وحوي عدو بدن باكو هل عليسان مير والبا جود هانا عدو بايا اتلا مركا انتي رأي وضرا مشاقين بادم شاقين يوم حالي همد نمدا على حوتيو قداغا كشرعي غانا ماركت محوها حالا الى عالية تاسواتا طلبات وحانا لكن هاولين الى ودر استيد وحانا لكن فرين فرصة بغن بادن ايا وشغل بدن يا هولا بدن يدلال بدن بين سوق الله وانا مثل انه قبل هاي هي ما عرفت هو انت نول هاي ودن بين المسي ودنو ان وحان يغ سو جيدينيا دلالك مرنيان لن يتشبن وقضى نمبر 2
siyaasada walaalahayow laguma culoobo waa duqnimo siyaasada laguma culoobo yacni wax baa khalad ku bilaabmi kara sax buu ku dhammaadaa waxbaa sax yani si saxa u bilaabma haddana khalad buu ku intoon karaa yani waxyaaba badan ba ayaa jira laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqaynta iyo istoosinta iyo isku caqlicelinta iyo isla shaqaynta waa wax lagama maarmaana weyn arrintu wixii innaga gudaheenna ee dhibaata ma jirto waa maaxa ii jooga weyn moogtay maahmaada maaxa ii joogo aad baa boorama looga yaqaanaa markaan waxaan lahayaan siyaasadda lagu culoobin shalay wixii dhacay wixii fiicanna waa in lasoo qaato laga faa'idaysto wixii aan shaqayn karayna waa in laga tago marka wixii ina dhaafay ama khalad inagu dhaafay ama saxba inagu dhaafay hadba siduu yahay inaan uga faa'idaysano ayaa loo baahan yahay markayaan lagu habsaami wixii hore u dhacay hore aan u socono mada rayawdal waxaan lahay horaha loo socdo haddaynu dib eegno dee weligeen hore u socon mayno marka insha allahu tacaala abroona wakaabuu idin baafiyey in maalin dambe aynu soo fadhiisan doono oo magaranaysa i soo qaba awdal state iyo howlaha ku gadaaman in laga wada hadlo oo si cilmiyaysan oo sharciyaysan oo niyadsamira inaan uga wada hadalo waa lagama maarmaan weyn waayo anigu hadda waxaan qabaa awdal state hadda maanta qurba ma joogta laakiin dhulkii hooyay joogtaa halkaasay u baahan tahay in lagaga shaqeeyo aniga aragtayada shaqsiga waa taa laakiin yaan la niyajaban yaan qofna farta lagu fiiqan haddii farta laysku wada fiiqo dee soomaalidho maan ka hadhaynaa oo meel la gaari mayno marka insha allah waynoo kulanka dambe iyo qof waliba wuxuu u qabo inuu miiska soo saaro aniguna diyaar baan inahay insha allahu tacaala aad baa umaasantaha intaa ayaan ku saahmeynana barnaamijkeenii arliya maanta maantana uu marti inoogu ahaa garyaha rashiid aw nuur xorsi oo jooga dalka canada barnaamijka kalena insha allah hadduu ilaah yiraahdo waynu u ballami doonaa ninkii diyaar u ah waan soo dhaweynaynaa hadaynu iro t v mar walba waxaan diyaar u nahay wax walba oo bulshada muhiim u ah inaynu soo dhaweyno mudane adiga iyo dhammaan dadka onlineka ku jira waxaanu idin leenahay guuleysta sidoo kale